soo dhawaada warka duhurnimo ee calan sida media fadlan haddii aan ku cusubtaa subscribe saarkum beelka furu daawo warkii ugu dambeeyey waa duhurnimo arbaca qodobo xasaasi ay inoo soo socdo fadlan nala joog waxaa looga hadlay kulankii ay mursal iyo muuday la yeesheen madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed labadii xildhibaan ama labadii guddoomiye ee xilka ka tuuray ra-iisul wasaare xasan cali khayre isla markaasna la kulmay sheekh shariif sheekh axmed hase ahaatee waxaa la leeyahay waxay la tashanayaan xaalada dalka ay kala tashanayaan isla markaasna waxaa macquul ah inay xataa kala tashanayaan kursiga ra-iisul wasaarenimada ee dalka hase ahaatee lama oga qorshahooda gaarka ah iyagoo sheegay in uusan soo dirin madaxweyne farmaajo danta madasha xisbiga qaran ee muqdisho waxaa xalay kulan ku yeeshay madaxweyneyaashii hore ee dalka xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed iyo guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad cabdiweli sheekh ibraahim muuday ayaa madaxweyneyaashii hore ee dalka xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed ugu tagay xaruntooda madasha isla markaasina halkaasi ku booqday xildhibaan maxamed xasan idris oo ka mid ah golaha shacabka sidoo kalena ka tirsan madasha xisbiyada qaran ee hogaamiyey sheekh shariif sheekh axmed ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee facebooka waxa uu ku sheegay in mursal iyo muuday ay madaxweyneyaasha ugu tageen la tashi siyaasadeed isla markaasina xaaladda cakiran ee iminka madaxweyne farmaajo lugaha kaga dhigan naftigooda ay kala tashteen guddoonka golaha shacabka oo soo booqday guddoonka madasha xisbiyada qaran labada dhinac ayaa iska xog wareystay xaaladda siyaasadeed ee dalku ku sugan yahay guddoonka golaha shacabka ayaa sheegay inay iskood u soo booqdeen guddoonka madasha oo aanay cidna erga u ahayn taas oo macnaheeda tahay in aysan qofna soo dirin ama madaxweyne farmaajo filla soomaaliya aysan soo dirin waxayna dhegaysteen aragtida iyo go-aanada madasha ee ku aadan doorashooyinka dalka 2020-2021 ayuu qoraalkiisa ku yidhi xildhibaan idris in ka badan laba jir ayay guddoomiye mursal iyo ku-xigeenkiisa muuday xarunta ugu tageen madaxweyneyaashii hore xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed oo hoggaanka madasha ahi waxayna mar kasta kala hadlayaan arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka iyo khilaafka siyaasadeed ee dalka isla markaasina ay kala tashanayaan mar kasta sida ay u arkaan doorashada dalka hase ahaatee muuday iyo mursal waxa ay ka cabsanayaan in madaxweyne farmaajo warqad hooskan isla markaasina ay baarlamaanka codeeyaan in doorasho ay dhacayso doorasho cod iyo qof ah isla markaasna laba sano ay ku darsadaan hase ahaatee waxay ka cabsanayaan in madaxweyneyaashii hore ee dalka kusoo jeestaan isla markaasina ay ka aqbali waayaan ayay markasta ugu soo laalaabanayaan kulankani waxa uu kusoo aadayaa iyadoo sabtidii lasoo dhaafay uu guddoomiyaha golaha shacabka ku dhawaaqay in xildhibaanadu ay kalsoonida kala noqday ra-iisul wasaarihii dalka iyo xukuumaddiisii taas oo jahwareer ku riday dowladda federaalk soomaaliya ummadda soomaaliyeed oo ilaa iminka murugsan xaaladda siyaasadeed ee dalka soomaaliya si kastaba ha ahaatee qorshaha ay damacsan yihiin muuday iyo mursal ayaana la ogeyn maadaama ay kusoo laalaabanayaan madaxweyneyaashii hore isla markaasina markasta ay fiirinayaan ra-yigooda ku aadan doorashada hase ahaatee waxaa macquul ay tahay filla soomaaliya inay amarto isla markaasina baarlamaanka ay u codeeyaan in laba sano ay dowladda ku darsato maadaama golihii wasiirada iyo ra-iisul wasaare uusan jirin dalka xaaladdan ay cakiran tahay si kastaba ha ahaatee madasha marnaba ka yeeli maayaan in waqti kororsado ama doorashada ay dib u dhacdo dhinaca kale dowladda soomaaliya oo jawaab ka bixisay hanjabaadii beesha caalamka ee ka dhalatay xilka qaadistii ra-iisul wasaare xasan cali khayre iyo hay-aha xilka wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya axmed ciise cawad ayaa ka hadlay falcelintii beesha caalamka ee ka dhalatay kalsooni kala noqoshadii xukuumadda ra-iisul wasaare xasan cali khayre kuwaasi oo qaarkood u hanjabay dowladda sida maraykanka iyo midowda yurub isla markaasina ay sheegeen arrintani inay soo faragelin tan iyo sabtidii lasoo dhaafay markii ay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya kulan buuq hareeyay kalsoonidii ugala noqdeen xukuumaddii khayre waxaa iska soo daba dhacaya dhaleeceyn ka dhan ahay wixii dhacay oo ka imaanaysay dowladaha iyo ururada taageera soomaaliya wasiir cawad waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan talooyinka ugu imaanaya beesha caalamka ee u badan in dalka ay ka dhacdo doorasho wanaagsan oo waqtigeeda aysan dhaafin raallina laga wada yahay axmed ciise cawad ayaa intaasi ku daray in beesha caalamka ay leedahay tala soo jeedin oo keliya balse go-aankeeda ay u madax bannaan tahay dowladda federaalk soomaaliya hadalka ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya ayaa yimid iyadoo dalay war ka soo baxay dowladaha iyo ururada daneeya arrimaha soomaaliya la yidhaahdo beesha caalamka oo lagu sheegay in dowladda soomaaliya laga doonayo inay caddayso wakhtiga rasmiga ah ee ay doorashada dalka ka dhicayso warkani waxaa lagu sheegay in beesha caalamka ay ka walaacsan tahay in baarlamaanka soomaaliya ay qaadan waayeen go-aan ah in la wakhtiyeen waayo xilliga doorashada maalinta ka doodayeen ajendahooda u beddelay cayrinta xukuumadda dalka ee ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa warbixinta lagu yidhi dhinaca kale shirkadihii diyaaradaha ee ku xadgudbay amarkii dowladda soomaaliya uu sabab u ahaa dhimashada 17 qof dowladda federaalk soomaaliya oo gebi ahaanba joojisay 18-kii bishii maarso duulimaadyada sabab la xidhiira ka hortagga cudurka caabuqa 19 ayaa waxaa ka dhashay xadgudubyo ay sameeyeen shirkadaha duulimaadyada bas air iyo silver
stonis oo laga leeyahay dalkaasi Kenya, kuwaasi oo si qarsoodi ahay gudaha dalka u soo gelin jiray maandooriyaha qaadka. Barnaamijka galka baarista idaacadda VOA ayaa kashiftay in dowladda federaalka oo shirkadahaasi kala noqotay ruqsadda ay dib ugu laabteen go'aankaasi iyadoo loogu bedelay ganaax lacageed oo u dhigmata xadgudubka ay geysteen. Jebinta amarada dowladda ee shirkadahaasi ku dhaqaaqeen ayaa sidoo kale xadgudub iyo kashifaadba ku ahayd awoodda hirgelinta dowladda Soomaaliya oo aad u liidata. Diyaaradahaasi oo si isdaba joog ahi u jebinayay amarada dowladda federaalka Soomaaliya iyagoo 4 jeer si sharci darro ahi khadka usoo geliyey Soomaaliya. Dulimaadyada la diiwaan geliyey ee shirkadahaasi sameeyeen ayaa mid ka mid ahi wuxuu dhacay 19 Juun markii diyaaradda ka kacday garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Saraakiisha garoonka u sheegay inay qaadayso kartoomo daawooyin ahi ay korka ugu qoran yihiin caabuqa 19 oo ay geynayso magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose, hase yeeshee markii ay ka degtay kadib ka soo qaatay kartoomo qaad ahi oo ay keentay magaalada Baraawe. Xilligaasi waxay u kireysnayd diyaaraddaasi shirkadda Mandeer oo ah mid laga leeyahay gudaha Soomaaliya, waxaana qaadkaasi loo kala gudbiyey magaalooyinka Muqdisho iyo qaar kale oo badan. Diyaaradaasi ayaa muddo maalmo ahay lagu xanibay garoonka diyaaradaha ee aadan cadde magaalada Muqdisho, balse markii dambe la sii daayay markii dowladda federaalka Soomaaliya ay wax ka bedeshay amarkii ruqsad kala laabashada una bedeshay ganaax lacageed oo dhan $3,000 Mareykanka. Cabdiweli Maxamed Faarax, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Qeyr, waa dambiile qaran, wuxuuna mudan yahay in la maxkamadeeyo isla markaasina cadaaladda la masiiyo. Tan iyo markii kalsoonida golaha shacabka kala noqdeen ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Qeyr, isla markaasina madaxweyne farmaajo uu aqbalay daqiiqada kabacdi qaraarkii baarlamaanka ahaa, waxaa soo baxday dad badan oo dhahaya shuruucdii dalka lagu tuntay Xasan Cali Qeyr waa la bahdilay iyo erayo kale oo calaacal, isla markaasina dadka Soomaaliyeed xataa kuwii mucaaradka ku ahaa ee gebi ahaanba ku jeestay madaxweyne farmaajo, hase ahaatee intii uu xilka hayay ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyr xaniinye aad u waaweyn ayuu ku lahaa. Isla markaasina magaalada Muqdisho wax walba uu ka dhaca asiga ayaa mas-uul ka ahaa, maadaama ciidamada dhammaantoodba ay u hoos imaan jireen, asigana awood buuxda ayuu siiyey madaxweyne farmaajo. Horta Xasan Cali Qeyr inta uu xilka ra'iisul wasaarenimada ee dowladda federaalka Soomaaliya hayay muxuu galay oo gab dastuuri ah, siduuna u isticmaalay awooddii dowladda uu madaxweyne farmaajo farta ka saaray, isla markaasina siduu rabo ugu tamashlay jiray. Ilaa 6 qodob ayaa un kala qaadaynaa qodobka hore. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Qeyr intuu talada hayay wuxuu awood ciidan iyo hantida qaranka isagoo adeegsanaya wuxuu si kayrul dastuuri ah u riday gudoomiyihii hore ee Jawaare, isla markaasna la ogaa wixii halkaasi ka dhacay, ciidamadiisana halkaasi ay difaac ka wada galeen. Wuxuu golaha wasiirada u maamuli jiray si karaamo darro ahi, taasoo ciil ay u qabeen keentay in 40 ka tirsan xukuumaddiisii xildhibaano u badan yihiin ay u codeeyeen sidii daaqad ugu bixi lahaa. Waad aragteen maalin dhaweyd oo sabtidii lasoo dhaafay codeyntii dhacday, isla markaasina waxaa ku jiray xildhibaano wasiira ahi oo gebi ahaantoodba kasoo horjeestay daaqadana ka tuuray, taas ayaa sabab u ahayd ciil iyo caro ay u qabeen. 3, wuxuu ahaa maskaxdii abaabushay weerarkii lagu qaaday guriga siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, taasoo lagu laayay ciidamo ilaalo u ahaa xisbiga Wadajir ayagoo nabdoon xilli saq dhaxay, isla markaasina iska jiifa. Sida la og yahayna, Saadaq Joonkii habeen hore xilka laga qaaday waxa uu gacansaar xooggan la lahaa amaba aad u yaqiinsanaa ra'iisul wasaare Qeyr, isla markaasina weerarkii waxaa hogaaminaya Saadaq Joon. Kadib bilihii lasoo dhaafay, Saadaq Joon oo gaaf wareegtaynaya guriga Sheikh Shariif Sheikh Axmed, ciidamadaasi waxaa mas-uul ka ahaa ama gebi ahaantood bay u shaqay jireen ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyr. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyr wuxuu argagixiso ku tilmaamay urur gobonimo u dirirkii ONLF iyadoo markii ugu horreysay taariikhda dowladnimada Soomaaliyeed ay golaha wasiirada inta shir aan caadi ahayn ay fadhiisteen ayay kaga soo warrameen in ONLF ay tahay argagixiso, isla markaasina liiska ay ku direen ma aha filo Soomaaliya kama hadlin, laakiin golaha wasiirada ayaa fadhiistay waxaana hogaaminaya Xasan Cali Qeyr, isla markaasina waxa ay sheegeen ONLF in ay tahay argagixiso. Xasan Cali Qeyr wuxuu qayb ka ahaa dhiibistii muwaadin sargaal ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliya ahna halyay qaran oo dowladdii Soomaaliyeed, isagoo ka difaacayo cadowga Itoobiya ku dhaawacmay Korneel Cabdikariim Sheikh Muuse Qalbi Dhagax, isla markaasina waxaa ka mas-uul ahaa saraakiishii u shaqaynaysay Xasan Cali Qeyr, maadaama inta badan la yiri amarka waxaa soo bixiyey madaxweyne farmaajo. Qodobka 6aad, Xasan Cali Qeyr waa ninka amray jidadka in la xiro oo shacabka iyo gobolka Banaadir ay maanta ku nool yihiin nolol cariiri ah, marna Al-Shabaab qaraxyada
marna ciidamada qeyre ay jidadka ku dilaan, isla markaasina la og yahay shirkadda dhagaxaanta ee magaalada Muqdisho ay shirka ku yihiin wasiirka amniga Islaaw Ducaale iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Isla markaasina qeyre marka uu xafiiska qabtay ayaaba gebi ahaanba wadooyinka cariiri laga geliyay shacabka malaayiinta ah ee halkaasi ku sugan. Si kastaba ha ahaatee, Xasan Cali Khayre waa dembiile aan dembigiisa loo baahan yahay in lagu xukumo. Haddaba intaas iyo in kasii badan ayuu qeyre ka galay dalka intuu hayay xilka ra'iisul wasaarenimo, marnaba kama tirmayso muuqaal 6 daqiiqo ka kooban uu soo duubay in lagu ilaabo dembiyadii uu galay, isla markaasina ku tagay falkii awoodda uu ka sameyn jiray magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre waa dembiile loo baahan yahay in dembiyadii uu galay maxkamad lagu soo taago. Dhinaca kale, dowladda Kenya oo mar kale kusoo xadgudubtay qarannimada Soomaaliya, isla markaasina mar ay aragtay dowladda federaalka Soomaaliya oo kala jabtay, dowladda Kenya ayaa qorsheynaysa inay xafiisyo diblomaasiyadeed ka furato Soomaaliland si ay ugu adeegato muwaadiniinteeda ka jooga dhulkaasi, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska magaalada Hargeysa ee ku leedahay Kenya. Inkastoo aan la ogeyn wakhtiga rasmiga ah oo ay furayaan xafiisyada oo ay ugu adeegayaan muwaadiniintooda, haddana qoraalka ka soo baxay xafiiska wuxuu si cad ugu xadgudbayaa qarannimada Soomaaliya maadaama uu waddan ku tilmaamay Soomaaliland. Kenya waxay ku faraxsan tahay in Soomaaliland ay ku nool yihiin muwaadiniin badan oo Kenyan ahi kana shaqaystaan, waxaana ka shaqaynaynaa inaan xafiis diblomaasiyadeed ka furno halkaasi, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay xafiiskaasi. Tani waxay sii ballaarinaysaa xafiisyada labada waddan, waxayna muwaadiniinta Kenyaanka siinaysaa in ay helaan adeegyada dowladda, ayaa la sii raaciyay qoraalka soo baxay. Hadalkani ka soo baxay xafiiska wuxuu meel ku dhac weyn ku yahay qarannimada Soomaaliya, iyadoo aan weli Soomaaliland la siinin aqoonsi caalami ahay. Wafdi ka socda Kenya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay gaaray ama ka degay magaalada Hargeysa, iyadoo la filayay inay kuwo kalena halkaasi gaaraan.